dood cilmiyeedkan ku saabsan dhibaatada ganacsiga oo isoo qabanqaabisay jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Dood cilmiyeedkan oo diiradda lagu saarayay dhibaatada haysata ganacsiga Soomaaliya, lacag yarida ka jirta dalka, iyo weliba afafka qalaad dhibaatada ay ku hayaan ayaa waxaa daraasaadkani soo sameeyey khubaro ka socda jaamacadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah khubaradii ayaa sharaxaad ka bixiyey qaababkay u soo sameeyeen iyo dhibaatooyinka inta badan ee la taaban karo. Sidoo kale waxaa sharaxaad ka bixiyay gudoomiye ku xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Soomaaliya, Dr. Axmed Qadar. Waxa uuna sharaxay cilmi baaristan waxa ay ku saabsan tahay iyo sababaha looga gol leeyahay. Maanta halkan waxaa u joognaa bandhig cilmiyeedkii koowaad ee ku saabsan maamulka iyo maaraynta ganacsiga iyo cilmiga bulshada. Bandhig cilmiyeedkan waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Soomaaliya. Bandhig cilmiyeedkan waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo cilmi baaris ay soo qabanqaabiyeen aqoonyahanno Soomaaliyeed muddo dheerna ay kasoo shaqaynayeen. Cilmi baaristaasoo taaban doonto maaraynta iyo maamulka ganacsiga iyo barashada cilmiga bulshada ama loo yaqaano social science. Cilmi baaristaas waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada, dowladda iyo dhammaan dadka ay quseyso. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo tamarta dowladda Soomaaliya, Injin Cabdirashiid, ayaa waxa uu tilmaamay idaamacadda Soomaaliya daraasaadkan ay sameysay inay la wadaagto wasaaradaha ay quseyso. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.